in maanta iyalka ay maraysaa inay meel la mahadinayo waxa reer sool ka dideen iyo waxa reer awdal ka guuxayaan ba ay tahay wixii lagu heshiyay inuu meesha ka baxo waxa maalmahan is soo taray hadallo ku saabsan shir gudoonka golaha wakiilada diidiyeenu waa taa haddii ayna waxa sourcesska dhaqaalaha dalka haddaan loo sinaa oo haddaan loo sinaa dhibdhif haddaan dalka loo sinaa wada socodkeenna iyo wada jirkeenna iyo wada lahashina meesha ka baxay waxa iman doonta iyo imina ayaam aniguna aan dareemo inta anigu aad leedii inaanan yeesho si aan ku yeelinaa filinkaga qabta iman doonta masayrka cali xaamid ku tartamaya maaha masayr cali xaamid oo keliya ka yimid waa masayr reer awdal oo dhan ishay ku hayaa way damacsan yihiin inay shugudoonka golaha wakiilada qabtaan sharci distoorka soomaaliland kuma qorno haddaad madaxweyne ku-xigeen leedihiin distoor qoraya ma jiro inaan noqono muxuu ahay guddoomaha golaha wakiilada cali xaamid wuu noqonayaa reer awdal way taageerayaan 13 xildhibaan way ka wada hadli doonaa waa laga wada hadli doonaa sida nin walba kursiga uu rabo ayay reer awdalna u rabo maanta la rabo in la siiyo in wax la siiyo farato haddii la doon madaxweyne qalinkaaga haye wasiirka maaliyadda ama arrimaha dibadda uu magacowdo ama arrimaha gudaha haduu qalinkaaga ku magacowo muumin sayid wasiirka hore horumarinta beeraha somaliland haatanna ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay loolanka shirgudoonka aqalka golaha wakiilada somaliland ee u dhexeeya xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee somaliland waxaanu siyaasigu uu ka hadlay isla markaana uu sheegay in cali xaamud jibriil oo ahaa murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada somaliland ay ku midaysan yihiin bulshada kala duwan ee ka soo jeeda gobolka awdal raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed saaka kolley aniga isku ka yeedhay saxaafadda in muddo waxaa laga yaabaa inaan ka hadlin siyaasadaha dalka laakiin maanta ayaan doonaya bal dhowr arrimood inaan iftiimiyo oon istu taago oon islahay runtii waa arrimo u baahan in maanta laga hadlo oo ah maalinteedii arrimaha laba arrimood baan u kala qaadayaa somaliland iyo halkay ka soo bilaabantay iyo somalilanta maanta runtii somaliland 91 markii qaranka somaliland la asaasayey aynu doonayna gooni isku taageni iyo qarnimada lasoo noqono odayaashii iyo waxgarkii iyo aqoon-yahankii maalintaa dhidibay u taagay qaranka somaliland wixii dhintoota ilaahay u naxariisto wixii bukana allah caafiyo waxaa caafimaad qabana allah u siyaadiyo oonu ducaynina qaranka somaliland ee 2030 sano jiray tacab badan iyo rafaad badan iyo geedi socod dheer oo siyaasadeed buu soo galay marxalado kala duwan bay somaliland soo martay marxaladaha kala duwanee ay somaliland soo martay madaxweyneyaal baa hogaaminayay oo kala soo dabaashay marxaladaha jiray madaxweyneyaashii geeriyooday sida tuuriya iyo cigaalba ilaahay u naxariisto kuwa noolna ilaahay caafimaadka u siyaadiyo marxalad adag bay runtii iyay la soo mareen madaxweyne kasta oo somaliland soo marnaba soo marayna meel buu soo gaarsiinayay qaranka somaliland madaxweynaha kala wareegaana meel buu gaarsiinayay qaranku higsi buu lahaa tallaabo hore ayaa loo socday dadku hididiilo fiican iyo aragti wanaagsan bay qabeen maalin walba waxa la beri bay wanaagsanaanaysaa maanta waxaan isleeyahay 2017 dadkii ugu horday aad u doortay madaxweyne muusanka uu ka ahaa 2016 markaan xisbigii hore isdilnay dadkii doortay muuse baan ka mid ahaa dadkii xal u arkayay maalintaa inuu muuse kadarta ka saaray somaliland baan kow ka ahaa waxuu maanta isagu qariba dhan kuwa ay ku calaamaysan tahay codka bixiyay dagaalamay baan ka mid ahaa dhibta waan la qabayaa ti maanta xidhiba waan la qabaa xaladaamada dalka soo gaadhay ee qaranka soo gaadhay gobollada qaarkood sida soolo kale ku maqan yihiinna saameyn ma ku yeelan doona maadaama nu ahayn mas-uuliyiintii markaa ololaha ka qayb qaatay madaxweynaha lahaa waa geesi hala doota ragila maadaama aan ku jiro maanta iyo somaliland
runtii waxa wax lagu yahay dastuurka qaranka Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland oo saddex qaybooda deegaanka bari iyo galbeed iyo beesha dhexe waxaan ku midaysnayn oo aynu wax ku wadaan waxa wax wada laasha in wax la wada yeesho waxaan xusuusanahay madaxweyne Ciigaal Ilaahay naxariis jinaa ka waraabiyo markuu madaxweynaha ahaa in reer awdal oo galbeed iyo Allaah naxariisaysan baa wasiirka maaliyadda ahaa arrimaha dibaddana inuusan keliya joogay qaran laga wada muuqdo la wada leeyahay ba waxaa nasiib darra ah runtii in maanta iyaalka ay maraysaa ayna ahayn meel la mahadinayo waxa reer sool ka dideen iyo waxa reer awdal ka guuxayaanba ay tahay wixii lagu heshiiyey inuu meesha ka baxo waxaa maalmahan isa soo taray hadallo ku saabsan shir guddoonka golaha wakiilada hadalladaasi shir guddoonka waxa damac siyaasi ah la yimiday oo miyiga ku jira Cali Xamed Jibriil oo runtii aan mudane ka tirsan golaha wakiilada aana guddoomiye shir guddoonka golaha wakiilada ku jira guddoomiye ku-xigeenada ka mid a oo hanaqa oo hore iyo tallaabsaday oo raba inuu isku sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa nasiib darra ah oo dad badan aan ka maqlayay weliba guddoomiyaasha ururada qaarkood aan ka maqalnay in kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ayna deegaanka reer awdal ayna geyin baan ka maqlay ba guddoomiyaasha ururada qaarkood qolada guddoomiyaasha ururada iyo xildhibaanada xukuumadda waxa laahay awdal codka yaalla waa loogu yaabaa 200 berri baad awdal iman doontaa sidaa shalay u dibaadeen ee sacabka laynagu tubayay dad baad weydiisan doontaa xargagaamada iyo arrimaha masayrka reer awdal iyagaa ka tashanayeen arrimaha waxaan la guddoomiyaasha dib uga fadhiista haddaan hadallo dambe inaga maqalno anagoo matalayna siyaasiyiinta gobolka anigoo ku jira waxaan sheegi doonaa ururada hoggaaminaysa inay magacdiinnu sheegi doonaa wixii imiga ka dambeeya laakiin maanta waan maldahayno waxaan leeyahay war hadduu Cali Xamed wax doonayo iyo haddii reer awdal 13 xildhibaan kuwa kale wax doonaya iyaga soo kala bixi doona waxay xaq u leeyihiin inay guddoomiyaha golaha wakiilada noqdaan waxaa inta badan la hadal qaadaa madaxweyne ku-xigeen baad leedihiin madaxweyne ku-xigeenka qaranku waynu ognahay dastuurka Soomaaliland awoodda madaxweyne ku-xigeenkana waynu ognahay soona waxaa nibaysa haddaan nahay reer awdal inaan maadaama aan madaxweyne ku-xigeen leenahay inaan guddoomiyaha golaha wakiilada noqon kari weyn ma jiro waxaan leeyahay shacabka reer awdal Soomaaliland iyo shacabka reer awdalba waynu geynaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha boortada sida madaxweynaha qaranka Soomaaliland uu geeyo isagoo madaxweynihii qaranka wuxuu geeyaa guddoomiyaha golaha ee guddoomiyaha guurtida guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiyaha ku-xigeenka maxkamadda sare muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha wasiirka arrimaha dibadda wasiirka wakaaladda wasiirka muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka wasiirka wasaaradda beeraha 12 wasaaradooda eeda wasiirka maaliyadda waxyaa wasaaradii eeda ahaa oo dhan xereeryaha guud xereerada ku-xigeenka halbowlihii qaranka oo dhan taliyaha ciidanka booliiska taliyaha ciidanka militariga taliyaha CID-da wixii ciidanka wixii Soomaaliland la wada ahaa oo dhanba hal beesha madaxweynan beesha dhexo saaxiibada ayaa u madaxweynuhu ka soo jeeda baa iyo haysata haddii markaa lana yidhaahdo reer awdal siyaasiyiintuna annagu oo culays badan dareemayna oo dhalinyarta ay Twitter ku jirto oo Facebookyada horumar laga gaaray oo dhalinyarta aqoonyahanka ay su-aal nuwdiina oo dibaydka dhalinyarta reer awdal maalin dhaweyd aniga laga cusaynaan saw iyo reeska qayb galo oon ka qayb geli kari waayo oon waayey sababo aan kula hadla dhalinyartaydii oon ku qanciyo haddana haddii la nagu foolxago madaxweyne ku-xigeen baad leedihin war isma qabanayso wixii qaranku wada lahaa dhinac qurbu ciirsaya waxa reer sanaa ka dudeyna waxay ka dhiidiyeena waa taawe haddii aynaan waxa sorsiska dhaqaalaha dalka haddaan loo sinaa oo haddaan loo sinaa WDF haddaan dalka loo sinaa wada socodkeenna iyo wadajirkeenna iyo wada lahashiina meesha ka baxay waxa iman doonta yoomina ayaam aniguna aan dareemo inta anigu aad leedihin inaanay yeesho si aan ku yeelina filinkeega qabtaa iman doonta oo qofka bini'aadamkii meel stage u gaari baa jira stagekaanu gaari doona hana gaarsiinina stagekaan leenahay halka qofka bini'aadamki gaari ana gaarsiinina arrimaha labaad ee soo noqnoqonaya waa arrimaha degmada Saylac degmada Saylac waxaa laga abuuraya xaalad abuur baa ka jira Saylac dadka degan waa dad walaalaa waxaa leeyahay xukuumadda arrintaa Saylac dadka wada degan ee walaalaha ee wada degan yaanan laga dhex abuurin waxyaaba ayna iyagu xaq u lahayn oo ayna diin yaan laga dhex abuurin kursigan
شرعي دستور كسومال لأنه كم قرر نعدين نحن كيجين لدين دستور قرية مترو إن نقرنا نحن هاي بدون أقول أو كله علي حمدو نقرية في أوضاعه تاجريا سد حيدا طبعا كحل دبان وكوض حل دونا أو والله كوض حل دونا سيدا نور بكرسي له هو ربع أي رجل أو نور ربع وحقد كل شيء جيا أنا كم من الدكت ميزان كقول قبل كا أوضاع وحلاه هاي ورسمه لنا مش شعب كل شيء في أوضاع الكرسي قاعد جدوا كلاه وكله ده وصارا هل حامد ولا دسيا ولا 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 سكرتارية ومجيء دلية غير أوضاعنا يو أقوياء غير أوضاعنا وين السوئي وحشرة كده بدأ يربو حكى صار شرر بدأ غير أوضاع الوضع وحكى صار شرر قارقار ده بدأ وحكى صار جواه شرر قارقار ببيته بين بيتنا نسي ياسيا oo ka jawaabi kariyo su'aasha ay awdo noodinaynu nagu jiro wasaaradaha maanta ay awdo loo tirayo madaxweynaha waan mar karsanayaa sida uu maalintii dhawayd ay ka mar gashay muxuu ahaayay qadax anigu madaxweynuhu dhageysanay hadalkayga waan mar gashay madaxweynaha ay waan weydiiyay sawta wasaaradda qorsheynta qaranka oo ognaa xaalad miisaaniyadeeda iyo wasaaradda maalgashiga oo aan ognahay in Soomaaliland wax qoosinahay ayna lahayn oo wax maal gelin aan u jirin sababta ka awdo lagu qoray madaxweynuhu maalinta wuxuu igu jawaabay wasaaradu waa isku mid waxaan madaxweynaha ayaa anigoo ixtiraam badan u hayaa ugu jawaabay madaxweynaha haddii wasaaradu isku mid yihiin ee wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda waa raawdo si badan maanta waxa la hayaa wasaaradaha ay maanta raawdo fakaa agaasina waaxid wasaaradda beeraha joogay iyo isku budget iyo wasaaradda maalgashiga iyo qorsheynta intooda waxay ku jiraan YouTube ay ku jiraan marka in wasaaradda sida culays inta lagu saaray oo hadan la yiraahdo madaxweynuhu ku yimid sida waxa ay wada qabtay waxaanu xaq u leenahay waxay dadka beeshaan wada degana ee Soomaaliland ay dhaha xaq u leedahay waxaanu xaq u leenahay waxaanu diyaar u nahay jiritaanka iyo wada jirka iyo walaalnimada Soomaaliland waxaanu diyaar u nahay inaan dalka difaacno siyaasiyan iyo aragtiyan ku difaacno waxaan naga soo xirmaysaa oo aan difaaci kar lahaanay aragtidii siyaasiga ah ee gobolka oo oo mar walba su'aalaha la weydiinayaan ka jawaab kar lahaan waxaan arkaysaa hay'adaha madaxa banaan waxaan arkaysaa wax kasta xaaladiisu halka madaxweynaha maris madaxweynaha xilka qalinkaaga dadka ugu qaybi cadaalad